بسم الله الرحمن الرحيم داود يا كوسو دوادا ايرو تي في اي برنامج شدي كبح جيره على تي في على او غبرتين خليدا وكله ان اد بان سلام يا دمان صاحبدا اي ددك كو خيرنا داودو ان ايرو تي في ما انت وحنا كادلنا برنامج كوسالسان سياسه جيسكا افريكا اي سوماليا دولتي هوره محمد اي مدحوينه اي محمد فرماجو يو حالديي سي وخي كوسلسينا يا ربنا اوكي نو كفلقينو وها برنامج كمرتي غو افيسل ابرونو والا با كهدلو ايرو تي في يو سياسه دجيسكا افريكا ما تو وحان دول استاغينا برنامج كان ماغيصو ليرادو ميلعسي سياسه دو سوماليا يو فلنقيتا غوريغي مدحوينه فرماجو لو دسي هدابا وحالنا انو كور استاغنو اون فوكس كسانو صدح قلب ان qodobka koowaad oo ah faisal in dawladdi farmaajo maxay ahayd guulihii iyo waxyaabihii ay qabteen nabadii nolol dawladdi farmaajo u maamulayay bal in waxa noo garowado soo koobayo kuna soo dhawaanayo barnaamijka bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu calaykum warahmatullaahi wabarakaatu wa salaam iyo dhammaan daawadayaasha qadarinta leh idaafada dunida nagaga xiran waa barnaamijka sidoo sheegay daadeeyaha milicsiga siyaasadda iyo ismaha guriga loo yagleelay imika madaxweyni hore Soomaaliya mudan maxay Cabdullaahi Farmaajo ayaan isdul taagi doonaa markala anoo salaamay dadweynaha qiimaha badan online ku jiray kuwa soo gali doono su'aashada hadaan u gudo galo runtii guulaha aan oran karno dawladdi nabad iyo nolol ay hoggaaminayay mudan maxay Cabdullaahi Farmaajo waxyaabo badan ayay qabtay marka waan soo koobi doonaa insha Allah anoo soo koobayo waxaan u kala qaadi doonaa laba arrimood arrimaha dibadda waxa ay ka qabtay iyo arrimaha gudaha arrimaha dibadda ayaan ku hormari doonaa runtii wadan walba waxa la ilaada in arrimaha dibadda waa meelaha muraayada wadanka laga soo dheehdo oo wadanka marka la doonayo in la soo raaco sida arrimaha dibadda ay u dhisan tahay ayaa inta lagu qiimeeyaa xirirka dibadda arrimaha dibadda waxaan soo qaadan doonaa Soomaaliya waxa ku xeernaa muddo badan oo 30 sano ku siman waxay ka xirneed yani meel golayaasha iyo meelaha lagu baano oo waxa lagu kala qaybsaday caalamka dawladda nabad iyo nolol waxay ku guuleysatay inay abuurato saaxiibo u dhagan nugul oo awaamirta iyo ujeedooyinka iyo hadafka ay leeyihiin gudbiya wadamadaasi waxaan soo qaadan karnaa wadamada dadka Soomaaliyeed ee marna ku taamin in uu xirir diblomaasiyadeed ama mid siyaasadeed una dhaxmari karo wadamada waxaa ka mid ah wadanka Ethiopia la yiraahdo iyo Eritrea Ethiopia oo aan ognahay inaan muddo 10 qarni ka badan dagaal uu naga dhexeyay dad badan oo Soomaaliyeedna markay Ethiopia maqlaan ay gariliyoodaan ayaa dawladda waxay ku guuleysatay halkii ay culays kale ama si kale wajihi lahayd inay qaab saaxiibtinimo wax ku wajahdo arrimahaasi dad badan oo Soomaaliyeed oo meesan cuntamin oo waxay filayeen inay wax kale ka iman doonaan laakiin waxaa la arkay dhibaatooyinka iyo dibindaabyadii iyo sirdoonkii Ethiopia ee Soomaaliya soo gali jiray ee saameynta 17 togan ku lahaa oo hoos u dhacay madaxweyne maxamed cabdullaah farmaajo dukor wuxuu ka hadlay inuu soo xiray ilaha bustaanada ama biixireenada halka ay ka soo galeen oo Soomaaliya markaas loo arkay Ethiopia inay culays weyn ku haysay siyaasadda Ethiopia markaa ay Soomaaliya ku wajahneyd sirdoon iyo dhaqaale iyo ciidanba aad bay u badnaayeen laakiin markii dawladda timid culayska uu ka baxay iyo iyar bayna uga baxeen Eritrea oo Ethiopia ay dhibaato ba'an labadooda ka dhaxaysay Soomaaliya Eritrea oo xilliga dawladda ka caanka oo xirirkoodu wixii ka dambeeyay uu go'ayna waa uu soo xiray dawladdu way soo xidhay halka markaa waxaa ka dhashay isbahaysigaasi sameysmay saddex geesoodka Eritrea iyo Soomaaliya Ethiopia waxaa ka dhashay cadaawad cusub oo geeska Afrika ka bixilantay cadaawadaas waxaa hormuud ka ahaa xukuumadda Djibouti oo kale iyo dawladda Kenya oo arkayay in ay yacni ay meeshaas ka iman karaan waxyaabo aan hore loo filaynin dad badan oo kale waxay saadaaliyeen oo ay ka hadlayeen in dib loo abuuri karo awoodda kooshiinta bari qoomiyadaha Anfar Oromo iyo Soomaali ayaa dad badan saadaaliyeen laakiin arintaasi waa wali arin wali aan arin aan qabiya weeyaan waxaan soo qaadan karnaa oo kale waayo arinta waxaan u soo qaatay Soomaaliya dawladdaas waxay ku guuleysatay wax la hulin waayay oo hore yani cid ku dhacday la waayay yani waxa weeyaan awoodda ruuxa ka awood badan mararka qaar waa inaad dhaka waa inaad xeelad iyo tab aad awoodiisa soo dhaafiso dawladdaas marka nidaamkaas ay sameysay waxaan soo qaadan karnaa maxabiistii tirada beeshay ee Soomaaliyeed ee daafaha dunida ilaa iyo Aasiya iyo Afrika iyo meel walba ku xidhnaa oo dhalinyarada Soomaaliyeed albaabada laga soo furay waxaan soo qaadan karnaa Soomaaliya xilliga uu dawladda nabad iyo nolol ay joogtay waxa ay
لقن قليه وحلي هذا الصومالي النمو يين وقف كقب كيس قصة على الصومالي مركي جوه رئيس وحي سميسي إن أوديه يونايتد نيشن كا رجال غالبيت كا أفريكان كي لما لا تصو إنه جرت وحلي هذا خارن صوماليات يدولة يدد صوماليات أو قبله أرنتاسي ومحمد وتركنتي إن لن يرب بدن أو صوماليات أو دبدة كل على تي أي دب وقعلونا أنا ما وجه على ذن دول النمذجة ده. إنه ودهم كسر نقدان. إنه ودهم كسر نقدان. وهاي إنك هذا ودهم هذا رجال بيت كان كلهم ناي. تذكر عدان كسيو فكران وان مكان. لكن أفريقيا قف كأن عدان لطلق من عدان كوهو أركان وواح أود له أما اللي جبقو. بركة دول ده وحي كله وحي تاب جلسي. إنك عد ينك الصومالي دم تكله لا تصو خر النمذجة دول النمذجة وحي تاي. عجاه هذول كله وجدسي ده. الصومالي قب كده بسون نقدان. هم الذي وحي هيكسن يسيب الباب الله فري. وحقلون سوق عدان كرنا دين عفينته. oo runtii iyaduna ahayd arin aanan la filaynin in ay xilliga yar kooban Soomaaliya dan cafinteeda ay ku yaani taabagelayso imika waxa talaabada ugu dambeysay ayaa hadda xarsan sidu mudan wasiir Bayle uu sheegay talaabadaas oo hadda la filay dawladan cusub ee mudan Xasan Maxamuud ay dhamaystir doonto waxaan soo qaadanayaa oo kale arin waxa jirta iyadana runtii adduunka ka yaabisay arintaas waxa weeye dadka Soomaaliyeed الدنيا الدافئة هذا كله ولا يعني أولك أما واحد بدان تكبر حد الصومالية وحين نولسي أو بختافوفتي لأن يرد يدتك الصومالي الصومالي وحصوب بحدي تالنت له أدون كمالك استوى للجوجو دتك الصومالي وحين نقولين دت قبكو وصلنا لهذي وحلا أركي الصومالي ترتن كأدون كقرآن ككريمك يعني كوجو لستي وحلا أركي حلبانه وحصوب بحدي سياسيين وحصوب بحدي دت الشقية أداها كالقد سنة عالمية أرماها صوتاً ما أراك أن الدولة داقبت لكن وحا السبب وحا قبك النولادي وهي قبك أدو يوكي جولة معنا دولة نمدى صوت دولة نمدى صوت نولادي أيا وحي قودي سي وحي قودي سي دجوغي سومالية دبدو كل نولاد أرماها يقوك لا أو بدن وحا كلاو جرا إن ودما بدن أو عربات أو سومالية أرنتي هذا مرهور ميل إكتاي أو عكتاي أو ميل إكتاي إن الدبو أركان إن arintii laga daadiyay oo dawlad Soomaaliyeed oo qabla ay timid kuwa badan ayaa jira marka arrimaha dibadda inta aan ku soo koobaya in maxay ka qabteen arrimaha gudaha in aad leedahay su'aalo soo koobay in arrimaha gudaha iyaduna siyaasada arrimaha gudaha runtii iyagu badan iyadana saddex arrimood baan dul istaagi waxa koowaad dul istaagi doona in quweynta iyo tayeynta ciidamada qalabka sida oo isugu jira military iyo police iyo sirdoon iyo nooc walba tayeyntaasi iyo qalabayntaasi waxay ku timid transparency yani isku halleen isku halleeyay dawladda markaa jirtay yani ayay ku timid oo wadamada soo tababaray ciidamada ama qalabka siinayay ama tayeynayay yani dawladnimada meesha ka jirto is aaminitaankii dhaxmaray ayay horta ku timid taasii waa koob labo waxa kale oo jira u babac dhigida taariikhda Soomaaliya markii ugu horeysay u babac dhigida culays mu'aradnimo oo ay dawladda u babac dhigtay taariikhda waxaanu ogsoonahay 1976kii ilaa 1986kii ama 1976kii Soomaali markii ugu badnayd ee mucaaradadii ugu badnayd ama xisbiyada ugu badnayd ee jireen ayaa ahayd waxa dhacay doorashadii cod khasaaray waxa loo tartamay 104 kursi waxa u tartamay 88 xisbi waa xilligaasi qabiil kasto iyo jilib kasto wuxuu sameystay wax la yiraahdo xisbi oo doonay inuu dawladnimada ugu tartamo ka marka laga yimaado culayskii mucaaradeed ee ugu badnayd ayay wajahday dawladda nabad iyo nolol culayskaasi oo runtii ahaa mid dad Soomaaliyeed iyo dad kale oo wadamada jaarka ku xeeran iyo ajaanib ka dusha sare yaani kala socoto oo cadaan iyo carab iyo cajab iyo nooc walba lahayd ka marka aan ka yimaado waxaa jiray shirqoolo la maleeyay oo qaranka Soomaaliyeed loo maleeyay shirqoolada waxaa maleeyay wadamada jaarka wadamada carabta iyo wadamada reer galbeedka ee fadhiya xalana shirqooladaasi waxay ku sigteen in qaranka Soomaaliya uu weeqmo qof kasta oo shirqoolada dib u eegana uu heli karaya taasi marka dawladdan waxay u dhabar adeegtay inay shirqooladaasina fashiliso waxa kale sidii ugu gudubto waxa kale oo la sameeyay oo dawladda arrimaha gudaha ay ku guuleysatay waxa kamid ahaa in ay iyadoo lafteeda ay xal u hesho waxa la sameeyay laba goor laba rasuul wasaaraha soo maray nabad iyo nolol intee joogtay labadii rasuul wasaaraba waa laga dhex shaqeeyay madaxweynaha iyo rasuulaha in la isku dhacaan nagu ma cusbeen laakiin saddex sano oo waxa jiray
ra'iisul wasaaraha al-Xasan Cali Qeyre iyo Mudane Cabdullaahi Farmaajo labadoodaba ay suuq qurux badan oo sharaf leh oo milgoon ay u wada shaqeeyeen laakiin in haddana la iska horkeeno waa arrin keentay in la weeqo dowladnimada iyo qaranimada dowladdaasi markaa jirtay waa laga dabaashay waxa yimid mudane haddana waxa uu Maxamed Xuseen Roobla yimid waxa dhacay weyn ogsoonahay weeraradaasi iyo shirqooladaasi dowladdaasi way u labal adagtay waxaa inta badan dadka yacni reer galbeedka iyo afrikaanka iyo soomaalida dadka u doorsa siyaasadda waxay yiraahdaan nabadii nolol waxyaabihii lagu sameeyey dowlad afrikaano oo lagu sameeyey ma jirto oo haddana ay kasoo kabatay oo ay kasoo noolaatay waxaan ka wadaa yacni waxaa dhacay maxamedow mucaaradad yacni aan la arkin waxaa jira oon dooni inaan ku daro bulshada bini-aadamka ilaahay abuuray waxaa jira dad guusha nacab ayaa jira dadka guusha nacab waxay ku jiraan bustayaal hoostood waxay ku jiraan buuraha hoostooda mar allaal markay guul dhacday soo baxaan way yimaadaan guushay burburiyaan halkii bay ku noqdaan iyaga kama aha inay wax hogaamiyaan ma doonayaan inay wax maamulaan ma doonayaan laakiin guushay ayay burburiyaan marka labada arrimood ayaan kusoo kooban maxaa ka oran kartaa iska xoo qabsaday dowladdan ay guusha ka gaartay laftigeeda wallaahi waa waxyaabaha badan ee runtii oo haddaynu dul istaagno aynu midmid waqtigu naga qaadanayo waxyaabaha isxilqaan bay u bixiyeen iska wax oo qabsa la oran jiray isxilqaan baa loo bixiyey inkastoo dowladdii ka horreysay lafteeda waxyaabo badan oo isxilqaam ah oo dowladdii Mudane Xasan ee ka horreysay ay qabteen laakiin waxyaabo badan oo muraayaddii magaalada Muqdisho ah oo waxyaabihii dowladdii iyo qaranku wada lahaa sida tiyaataradii meelihii waaweyna xafiisyadii madaxtooyadii oo laga dhigay meel aad u qurux badan waxyaabo badan oo dowladda aan dhistay baa jira iyo waxyaabo ka qabya ahaa marka wax shayna waxa weeyaan waa shay qof walba oo Soomaalida ku faani karo oo inagoo dhan aan ku faani karno waxna waa wax loo hibeyn karo madaxda markaa joogtay waxyaabo badan baa jira oo la qabtay runtii waa gartay taas waxay ahayd qodobkii aan kaga hadlaynay waxqabadkoodii haddaba maxay ku guuldareysteen maxaa dhaliilaha oo jiro dowladdii nabadii nolol ay samaysay horta dhaliiluhu sideedaba meelay dhaliil taallo waa meel wax yaallaan dhaliiluhu waxa weeyaan waa laba nooc dhaliilaha qaar waxaa soo jeedinayay xisbiyada mucaaradka ama midoogii mucaaradka ayaa soo jeedinayay oo waxay ku salaysnayd dhaliil waxqabad ama nidaam iyo wax kala riixasho midna waxay ahayd dhaliil ka timid hannaankii loo agaasimay ama loo wajahay maamul goboleedka Jubbaland marka tan guud runtii mucaaradka taasi uma baahna inaan hadda faahfaahsiil ka bixino waayo waqtigeeda waa lasoo dhaafay waxaan rabaa marka taas inaan dul istaago arrimaha Jubbaland dowladda nabadii nolol dhaliisha aniga shaqsiyan waxaan ka hadlayna waa shaqsiyadeena iyo waxyaabihii bulshada Jubbaland sida loo wajahay dhaliil weyn ayaa muuqata sababtoo ah sidaa u leenahay waxa weeye in dowladda maamulka Jubbaland iyo dowladdii federaalka isqabtaan waxay u gacan haadisay culaysyo kale dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay sameyn karayeen guurti dhab ah oo siyaasiyiin ah in ay loo diro oo ay wajahaan maamulkii Jubbaland oo ay awoodda ugu badanna ay ka imanaysay ama dhibaatada ugu badan ka imanaysay gobolka Gedo gobolka Gedo wuxuu u baahnaa in loo wajaho si yacni qaramaysan oo loo diro wafdi ama guurti ka kooban 4.5-kan iminka aan dhaqankaynoo ah in loo diro dad isku dhex jira oo arrintaasi bisleeya oo lagu laray dad reer Gedo iyo reer Jubbada hoose iyo reer Jubbada dhexe ah oo og halka ay sarta ka qorantay arrintaasi ma dhicin arrintaasi si aysan waa laga baaqsan karayn soo aan qabo arrintaa marka waxay sababtay saameyntii dowladdii Kenya ee cududda military in sare loo qaado dowladdii markaa maamulka madaxweynaha ka ahaa Axmed Islaamna inuu u gacan haadiyo saaxiibo cusub saaxiibadii cusbaana way kaga sii dareen arrintii gobolkaas taalay arrinta gobolka markaa anigu waxaan qabaa wax badan baa laga qaban karay laakiin dowladda way sahashatay sida kale maxamed madaxweynihii maamulka Jubbaland maadaama dowladda nabadda nool ay ugu dartay 2 sano oo haddana dheeri ah waxay ahayd isla xisaabtan dhab ah iyo wax kala bedelasho inay timaado dowladdii maadaama la yiri 2 sano loogu daray dowladda dhexe waxay ahayd inay sii wado u kala garqaadidda iyo geedi socodka isfahansiinta Gedo iyo maamulkaasi way maamulka Gedo gebi ahaanba wuu ka baxay meesha inkastoo dad badan oo reer Gedaan ay jiraan oo ka tirsan maamulka Jubbaland oo ku raacsan sidaasi marka anigu shaqsiyan dhaliisha aan arko iyo muuqatay
waxay qaabki loo wajahay gobolkaasi gedo ama jubada hoose waayo dadka Soomaali markaa runta kaada waa qabaayil labada shakhsi ee ugu badnaa ee dawladda nabad ee nolol jilbaha dhulka ugu xiray waxay ahaayeen madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubaland labadoodana marka loo eego tusaale ahaan Puntland waxa ka jira dhaqan awood ah oo Saladin oo Islaan ah ka jira dawladda nabad ee nolol dhaqankaasi ayay ola kaashan kar lahayd awooda muculayska kaga imanaya Puntland ha Jubaland sidoo kale marka arrimahaasi waxa muddo in ka il duftay dawladda in ka il duftay laakiin waa arrin wali taagan oo u baahan in mar kale si miyir qaba loo galo ayeen hadda soo qaadano dhalilihii lagu dhalilayay nabadii nolol waxa ay ahaa musnaan dawladda ma jirin waa inay idaacadaha soo istaagaan oo ay hadlaan oo ka hadlaan waxyaabaha dhacaayo ama jawaabo ka bixiyaan taa ka warran laftigeeda horta arrintaasi waxay ahayd siyaasad ama policy ay dawladda nabadii nolol ku dhaqanto sildoonka ninkii haystay ee Fahad oo kale iyo Maxamed Cabdulla Farmaajo madaxweynaha iyo golihiisa iyo xukuumaddii iyo waxyaabo badan waxay isticmaaleen oo hore iyagana ku soo biiriyeen habdhaqanka siyaasadda Soomaaliya inay isticmaalaan mooyi iyo maanan arag iyo waan maqli jiray arrintaasina waxay adkaysay oo ay seeska u sii dhigtay kalsoonida dowladnimo sababtoo ah haddii qofka hadlaba ay ka daba qayli lahaayeen waxay noqon lahaayeen dad aan isdhaamin laakiin waxay ay dadka tuseen in loo adkaysan karo dhaleysha cayda aflagaadada dambaabasida marin habaabinta intaba way adkaysanayeen marka taasina waxay soo dadajisay lafteeda mucaaradka godoloolodooda inay u muuqdaan bulshada in badan oo kamid ah waa gartay macnaha waxaad leedahay way ku faa'iideen way ku faa'iideen waxaan rajaynaynaa dawladda cusub hadda joogta lafteeda inay muslimaanta ugu dadaasho oo ay ka faa'iido tijaabadan la tijaabiyey dawladdii maxamed madaxweyne ex madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa la bedelay waqtigeed waa dhamaaday waxaa timid dawlad cusub weli waa la hadal hayaa madaxweyne Farmaajo iyo nabadii iyo nolol waxaad maqashaan ayaamaha baraha bulshada ku jiro in la aruurinayo lacag dib loogu dhisayo guri maxaa keenay xilligan madaxweynihii jagada ka degay in guri loo dhiso iyo buuqa daba socda maxay tahay bal arrimahaas waxa nooga soo taaba horta niyo arrintani waxa la warlaqay wax xiisama leh laakiin waa laga hadlay in badan balse inaga inta naga qosisan dul istaagi doona horta sababta waxa weeyaan soo hore kugu sheegay dad waxaa jira guusha la dagaalama madaxweynihii hore saad sheegtay imika xilka ma hayo markuu hayo dhaliil iyo aflagaadii ceyba loo geysanayay laakiin imika waa muwaadin waa anagoo kale marka qofkii caaya ama wax ka sheega waa personal target noqonaysa ama shaqsiyan ayay wax ugu noqonaysaa maxay shacabka Soomaaliyeed u jeclaadeen inay madaxweynahoogii hore ay ku maamusaan guri ay abuuraan hashtag la yiraahdo waad maasatay madaxweyne ama mahadsanid madaxweyne taasi waxa weeyaan wax dadka la gashaday waxa la yiraahdo adduunka wax la abuuro oo wax la gashado aadamaha ugu qiimo badan bilaadanka hadda wanaag gashato wanaag ka arkaan wanaagiin bay mar walba ka filayaan marka anigu waxay la tahay isaga un sharaf oo maahan iyo inta maamuseyso waxay sharaf tahay dhammaan dadka Soomaaliyeed ee geyiga Soomaaliyeed degan waxay sharaf tahay dhammaan Afrikaanka waxay sharaf tahay maamul goboleedada iyo dowladaha Soomaaliyeed ee naga maqan ee dagtiyotarada ay haystaan ayay sharaf u tahay marka anigu waxay la tahay in la maamuso waa wax shacabka ka soo go'day shacabkana lama oran karayo maxaad u riyooteen maxaad wax u jeclaateen maxaad u maamusteen lama oran karayo waayo dadkani intii nabadii nolol joogtay saan hore kugu sheegay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo xataa waxaa jira dowladnimada aanan qiimeyn jirin oo hadda maalintii dhaweeyday markii doorashada socotay waxaad la yaabaysaa dadka teenagerska ee wadamadan ku dhashay ee galbeedka iyo adduunka iyo social media sida loogu dhagtaagayay ma maleyn kartid taasi waxay keentay dadkii ayaa hididii la gashay hididiiladii ama xaraaradii galgacayl oo socota ayaa dowladdu meesha ka baxday marka xawaalihii galgacalka jacaylka iyo dowladnimadii weli wuu jiraa marka waxaan rajaynaynaa dowladan cusub iminka mudane xasan maxamuudna inay halkii ka qaado oo ay dhalinyaradan iyo dadkan hayay kacay ee soomaalinimada u soo hanqaltaagayana inay iyagana soo dhibisaan u rajaynaynaa ma la oran karaa inay dadku raadinayeen inay codeeyaan ay maanta ku codeeyeen jeebkooda ma la oran karaa arrintaa cod iyo qof markii hore waa tii wixii ogaaba ka dhacay dadka Soomaaliyeed waxay farta la wada qaniinayeen waxay lahaayeen xildhibaanadii ayaa maxaa ka qaday
oo hadii maanta cod iyo qof iyo cod la aadi lahaa shacabka Soomaaliyeed ba guuleysan lahaa baahidooda iyo waxa ay doonayaan laakiin tii ma dhicin hadda marka in shacabka Soomaaliyeed jobkoogo yacni ay ku yacni tabarucaan oo ay maamusaan madaxweynahooga hore waxay qayb ka tahay waxqabadka iyo gunaynta iyo dowladda in wax la gashado oo shacabka Soomaaliyeed ay weli ay dareensan yihiin markaan eegno dhinaca kale dad badan ayaa diidan oo yiri waxaa jira abaaro lacagaha guriga loogu dhisay maxaa loogu leexin waa dhinaca abaaraha kuwa laftigood bal wax noogu sheeg horta runtii waxaa la yidhi hal didayso geed ay ku xoqoto ma weydaa la yidhi abaartu dee gurigan dhismihiisa lama kawsan abaarta way soo jiitamaysay abaartu qofka wuxuu karaa aniga waxaan awoodaa inaan $100 abaarta ku bixiyo $100 aan guriga ku daro labadaba waan awoodaa waayo waa laba baahiyoodoo jira midda kale abaartu waxay leedahay xanaan dowladeed iyo dowlad iyo wasaarad iyo waax dhan ayaa jirto arrimaha abaaraha qaabilsan malaayiintii ku baxday doorashada maxaa loo oran waayo lacagtan abaaraha hala siiyo yacni waxaa jira dad saa horu kugu sheegay mar kale aan ku celinayo dad guulaha ama guusha ama horumarka ama wanaagga dad curdan dhariya oo dabada haystaa jira oo aanan ogolayn marka dad kale abaartu dee ninka wax ka qabanaya haddaba way joogtaa oo waa wax baahsan oo qarankeenoo dhan u baahan abaarta yacni waa wax aafa ah waa wax u baahan in si saxa oo qorsho ah dowladda ay u dejiso weli dowladda hadda xilliga ay kusoo beegatay waa xilli xasaasi ah qorsho dhab ah abaarta in loo dejiyo dabadeedna dadka la maalgeliyo abaaroobayo dabadeedna la sameeyo mashruuca ka hortaga abaarta ila abaartu ka hortag bay leedahay iyo qaab mataqaana arrimahaas dhan marka waa arrin yacni dad kale maxaa gurigan waxaan loo si arrinta guriga ka sheekeynaya waa dad waa u quuriwaan anu saan u arko waa gartay waxaan rajeynaynaa inay ka faa'iidaystaan shacabka Soomaaliyeed ama dowladda cusuba casharadii laga soo qaatay xilligii ay joogtay dowladdii nabad iyo nolol ama dhinaca mucaarad ha noqoto ama dhinaca muxaafad ha noqoto iyo waxqabadkii iyo dhibaatooyinki wixii soo maray waxaana u rajeynaynaa dowladda cusub ee xasan sheekh inuu arrimahaas ka faa'iidaysto oo hore u sii wado hanaankii dowladnimo maadaama anahay guddiga IRTV iyo maamulka IRTV waxaa mar walba garab taagannahay dowlad Soomaaliyeed iyo nidaam Soomaaliyeed oo jira oo waara maxaa ku dari lahaa arrinta intaa waxaan ku dari lahaa runtii saad sheegtay dowladda mudane xasan sheekh maxamuud waxay haysataa fursad dahabi ah waxay haysataa dadkii Soomaaliyeed oo u heelan dowladnimada dadkii Soomaaliyeed oo u heelan soo rabaayday ha dadkii Soomaaliyeed waa diyaar maanta waa diyaarsan yihiin runtii in laga faa'iidaysto in la abuuro hore talooyin badan ayaa halkan aan ka tabinay oo social media meelo badan aan dowladdan uga tabinay dowladdan waxaa muhiim ah inay abuurto dadka qurba joogta in laga faa'iidaysto garashada iyo caqliga iyo cuudkooga in dib loo sameeyo gole yacni soo dhaweeyeed qurba joogta oo waddanka dib ugu soo celisa wasaarad qurba joogta qaabilsan oo aqoonta iyo kartida iyo dadnimadooda ka faa'iidaysto waxaa kale oon dowladdan runtii aan doonaynaan ku boorino arrimaha amniga in hore loo galo oo xoogga la saaro oo waddankan 18 gobol ee federaalka ka kooban yahay in ay noqoto meel yacni nabdoon ugu yaraan waxaa kaloo ay dowladdan haysataa oon ku boorinaynaa khayraadka dalka in lasoo saaro kalluunka macdanta saliidda in lasoo saaro waayo saboolnimada waxaa suka ay dilaya ee xildhibaanka uu loo iibsanayo ee odaga loo iibsanayo oo cid walba loo iibsanayo waxa weeye waa saboolnimada dowladdan marka inay ugu yaraan ay saliid ama kalluunka ama mashaaqo arrimahaas oo dhan ayaan ku boorinayaa inay sameeyaan waayo dowladdan la jeclahay maxamed oo naga hayso gebigeen dowladnimada iyo qaranka la jeclahay naga hayso dowlad qurux badan inagoo dhan baa qurux badan dowlad burburtay madaxweynahun maahan cidda guuldaraysanayso dhammaanteen baa guuldaraysanayna aad baa ugu mahadsan tahay waxaadto raayiga wanaagsan waanu la jirnaa dowladda cusub ee Soomaaliya inay horumarto waanu soo dhaweynaynaa horumarkeeda waanu ka shaqeynaynaa waanu garab taagannahay intaas waxaan kusoo koobaynaa barnaamijkeenii maanta aan kaga hadlaynay milicsiga siyaasadda Soomaaliya iyo falanqaynta gurigii maxamed farmaajo ex madaxweyne maxamed farmaajo waxaanu hambalya waxaan u rajeynaynaa madaxweynihii hore guul madaxweynahana cusubna waxaanu rajeynaynaa shaqo iyo guul
in adoo ma soo tiin dhamaan daawadayaasha qiimaha leh iyo qayaha barnaamijkan waxaan loogu soo wareegay tabii comment ya abdoo ma soo tiin salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh aliya faisal abroon ina badgaliyo